وبستي كريم كريميada ugu wanaagsan midkaasoo ah mid dabiici ah ayaa maanta idin la wadaagaya hadii uu wajigaada qalalan yahay biyo ayuu siinayaa oo wajiga dadka qallalan la ee dadka wajiga ka qallalan biyo ayuu siinayaa si dabiici ah hadii aad tahay qof nabra leh nabraha marwalba ku soo noqdaan haaraha indhaha hoostood madmadowga dhibcaha oo barbarta camal ah dadka ku yaalo hadii uu wajigaada u rabto inuu ku noqdo waji qurux badan oo intaasoo dhan kafayow hadii oo muxuu ahayn dad oo wajigaada uu leeyahay kulayl qalayl hadii aad gaduud leedahay intaasoo dhan uu ka saacideynaya waana kareem dabiici ah kaas oo aad adiga gurigaada ku sameeysan kartid insha Allah fadlan hadii tamarkuugu aad kuugu horeyso soo booqata channelka subscribe بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والله قال واد سلامي دمان انت كحر جنلك كان قرحون انت ايو قرح انت ايو عصب انت محو هنت هوري الى جوج جرتي ومهدسنتهين ما انت waxa idil wadaagaya sida aan nooga barateen sida dabiiciga ee la isku qurxiyo kaasoo aan faa'iido ka gaareen insha Allah halkan waxaan ku haystaa waa qajaar iyo waxaan kale toon haystaa nasha ama warango iyo oilka oo looska ah intaas ayaa haystaa intaas ayaan waxaarba maanta inaan ka suubsado kareem kaasoo ah waxa uu u fiican yahay hadii aad ogaan lahayd maalin walba aad marsan lahayd insha Allah waxa laga yaabaa videoga inuu ku anfaco daawo oo dhameysa insha Allah أنا soo arag insha Allah sida aan u hagaajisanayna kareemka marka hore waxa u baahanahay half oo cucumber hada waa half halka xabo kaliya uma baahnin hadii aad wax badan sameysanaysto isticmaal laakiin aniga hadda waxaan u baahanahay half-ka oo cucumber-ka ah kadib waxaan bilaabayaa inaan hadda cucumber-kii aan hoolo wax biyo ah kuma daraayay qajaarka ayaan waxa rabaa sidiisa biyihiisa biyuurka ah ama saafiga ah inaan ka isticmaalo qajaarkan markii aad sidan u sameysatid wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay inuu wajiga dhiiga furo wajiga markuu dhiiga isfuro oo dhiiga wareegtane qofka muxuu noqonayaa qof qurux badan oo soo jiidasho leh wuxuu kale tuu leeyahay inuu ka dhigo yacni dhalaal oo dabiici ah inuu siiyo cadaan dabiici ah inuu siiyo dadka nabraha soo noqdo mar walba inuu ka baabi'iyo haaraha dadka wajiga ku leh hadii isbuuc kaamila si toos ay u wadaano dadka haarta nabraha indhaha hoostood madmadowga dhibcaha madmadow intaas dadka leh isbuuc ayay waxay ku helayaan faa'iido fara badan marka qajaarkan insha Allah hadayalsaninaha waxaana waay biyihiisa oo xarabna saafiga ah hadii aan sidan u hooli karin ku shiid mashiinka juuska lagu shiido kadibna ka shubo biyihiisa marka hadda marka aniga qajaarka aan soo hoolo waxaan rabaa inaan ka sameysto kareem biyuur ah aniga kareemada aan aad u jeclahay waa saddexdaba channelka way ku jiraan waa midkan horena hadda koor waa soo galiyay iyo midka ka sameysan looska iyo midka ka sameysan caanaha iyo kafeega saddexdaas kareem aniga ma sha Allah xaqooda la igama maro faa'iido fara badan waan ku arkay adigana soo tijaabi insha Allah maalin walba waxa mid nooc soo gelinayna waxa waaye midkii ku shaqeeyo ka qaada insha Allah hadii laba ku shaqeyso hadii saddex ku shaqeyso sidaas ayaan qajaarka uga soo dhameysanay maxal dhahaye biyihiisi iyo wixii ku jira dhan sidaas ayaan ka soo dhiganay qobkiis uma baahnin kaliya waxa u baahanahay waxa waaye dhacaanka qajaarka markii aan soo baganay dhacaanka qajaarka waa kaasa biyihi sidaas iyo inoogu soo baxay waana biyo saafi ah oo muxuu ahayntood oo natural ah oo waxba biyo ah aan lagu darin oo biyihii ayaa markan waxaan rabaa ayaan hadda ka miirnaa marka hadii aad tahay gabar la dhiban haar ama dadka wajigooda qallan yahay mar walba ee wajiga caatada leh ee wajiga kaksan aad iyo aad ayuu anfacaya sababtoo wajigeeda ayuu wuxuu gelinayaa biyo dabiici ah qof walba uu jecel yahay inuu wajigiisa u noqdo waji kushkush ah oo qurux badan marka waxaan ku leeyahay hadii aad doonaysay wajigaada inuu ku noqdo waji qurux badan soo jiidasho leh si dabiici u cad si dabiici u nuuray nabar lahayn haar lahayn alaabtan waxay ku wanaagsan tahay dhiiga wajiga markii aad marisid maalin walba aad marisid wuxuu sameynayaa wajiga dhiiga ku jiro ayuu socodsiinayaa dhiiga wajiga ku jiro markii uu socdana wuu qurux badnaana qofka aragtidiisa markii la arko way qurux badnaanaysaa marka waxaan idin leeyahay insha Allah ku dadaala ina mar walba marsataan Ilaahay subhanahu wa ta'ala عمر ديرنا هنصيو أن مر ولبه أن إلهي سبحانه وتعالى أمهد علينا بإذن الله الكريم marka
markii aan soo hoolay qajaarkii aan biyihiisa halkan kusoo shubtay ayaan waxaan ku darsaday hal macalgo oo waranga ah. waxaan rabaa inaan soo kariyo hal macalgo waranga ah. markii aan ku daray marka waan ku qasayaa intaanan dabka saarin ka hor. waxaan rabaa inaan ku baabi'iyo hadaa asigoo dabka markaa saartid ku shubto xoogaa kuukuus ayuu kaa yeelanayaa. haddana waxaa aadaynaa dhankaas iyo dabka. digsi ayaan dabka soo saartay. marka dabkan waa dab daciif meesha ugu hooseysa ayuu joogaa. 3 daqiiqo oo kaliya ayaan karinaynaa. ma rabno inuu naga dhinto fitamiinskiisa. hadduu kariska kaa bato yacni munaafacaadkii oo dhan ayaa karisay oo kaa dhimanaya. marka 3 daqiiqo haddii u badato 5 daqiiqo dab gaabanna ha kuu saarnaado ayaan karinayaa kareemkii asiga iyo nashadii si isku dhexgalaan. ama warango waa midda xalwada lagu daro waaye. marka si fiican ayaan isku qasayaa. alaabtan haddii uu wejigaada leeyahay kadkaduud isticmaal. haddii aad dad qof duqnimo soo gasha aad tahay isticmaal. haddii aad rabtid inaad si dabiici u qurux badnaatid isticmaal. indhaha hoostooda dadka kadkaduudka kasoo galay, indhaha korkooda dhinaca daamanka hadduu kadkaduud kasoo galay, meelahaasoo dhan uu isticmaal. hadda marka kareemkeeni waa inoo diyaar biidnillaahi alkariim. markii aan kareemkeeni waxaan kusoo shubana baaquligan. marka waxaan rabnaa inuu inoo qaboobo. markuu qaboobayna sidaas uu inoogu soo baxay. marka nashada ha ka badinin. hadaa ka badisid wuu kaa adkaanaya, wax adag uu noqonaya haday kasii badato. marka wax yar ayaan ka isticmaal si kareem dabiici oo kaleeto oo dhaqaaqayo, kareem dhaqaaqayo kale sida kareemkii oo kale ayuu igu soo baxay. ma noqonin wax fadhiyo. kadib waxaan ku darayaa saliidii almanka. horey uguma soo darin saliida. marka 5 dhibic ayaan ku daray. 1 2 3 4 5 dhibic ayaan ku daray. kadibna waan ku qasanayaa. markii aan ku qasto kadibna sidaas ayuu diyaar iigu yahay. markaasayta waa marsan kartaa, wejigaada ayaa marsan kartaa. haddii aad rabtid korkaada oo dhan marso. laakiin aniga waxaan rabaa inaan firiijka aan gashto maadaama ay tahay wax cunto ah laga suubiyo, aanan ku darin wax kiimika ah oo ka ilaalinayo inay yacni qamiiraan ama ay halaabaan. marka haddii aadan firiij haysanin markii aad karsatid waxaa waaye adiga halka maalin wada isticmaal. adiga dhan korkaada wada marso. korkaada ayaa wada marsan kartaa. haddii aad fridge haysatidna isbuuc ayuu ama 2 isbuuc ama 2 isbuuc ayaa haysan kartaa hadaa yaa fridge haystid. sababtoo ah fridge markii aad gelisid ma kaa halaabayo, ma shiiraayo, ma qamiiraayo. marka haddii aan fridge haysanin maalinkaas aad samaysatay adiga isticmaal. maalin walba waqtiga yar markii aad qaada karistidoo kale ama quraacda aad bagatid samayso kadibna marso. marka insha Allah haddii aad rabtid inuu kuu noqdo wejigaada weji qurux badan oo dabiici hadduu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala cimri ku siiyo kaasoo qarash aan kaaga bixaynin, kaasoo kiimika aan lahaynin, qof wuu jecel yahay inuu noqdo qof ugu quruxda badan. marka alaabta markii aad sina u diyaarsid oo kale waxa u baahan tahay weel aad ku shubatid. marka weelkaas ha ahaado weel nadiif ah oo qoyaan aan lahaynin, dabool leh oo meel ku dhigmaayo. markii aan sidaas aniga aan weelka ugu shubto maalin walba ayaa marsanayaa. maalinkaas walba markii aan marsado 10 daqiiqo 20 daqiiqo ilaa 1 saac ugu badnaan ayaan isku haynayaa. indhaha hoostooda madowga maasha Allah natiijo ayaan uga fahmay. inuu wejigayga waxaan arko oo dhalaal uu soo siiyay, inuu qof walba i weydiinayo uu ileeyahay maxaa marsato kaleeto ayaan arkay. marka haddii aad insha Allah aad tahay qof raba inuu si dabiici u qurux badnaado isticmaal alaabtan. marka waa taas waa ujeedin waa kareem dabiici oo kale tacamal waa sidii kareem waaye. yani isma dhehaysid waxaana yani sidee lagu suubiyo ayaa isleedahay. suubso adig ayaa suubsan karay wax kiimika lagu soo daray oo la rabo inay 2 sano yaalin, 3 sano yaalaan, 4 sano yaalaan. maxaa ku arkay adiga samayso. intaad fridge-kaada gasho maalin walba samayso, ku quruxso wejigaada, noqo qof dabiici ah. insha Allah sidoo waqtigaada aad u qaatid oodan maalin walba isku dhin maxaa igu dhacay, maxaa inta wejiga ii gaduutay. ogowna maalinkee gaduud oo ku imaado bari waxa ku xigta madow. gaduud hadaa aragtid madow ayaa ku xigo. marka waxa idin leeyahay insha Allah ku soo biir channelka Karan iyo Qurxin oo subscribe dheh. Assalaamu calaykum.